Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulanti waana wanaagsan daawadaalidkiin ba meel kasto aad joogtaan. Halkani waa Marqaati TV ku soo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta xogta caalamka. Waa 22ka bisha December sanadka 2022 qaybtan daawadaal barnaamijkeena waxaanu ku falanqayn doonaa wararkii ugu dambeeyay militariga Ethiopia oo weerar culus ku qaaday magaalo ka tirsan gobolka Tigray oo ah magaaladii labaad Tigray oo isku dayaya magaalooyinkooda inay difaacaan iyo dagaalka oo markan ka dhex bilowday gudaha gobolka Tigray. Barnaamijkeena ayaanu ku falanqayn doonaa sidoo kale daawadaal barnaamijku waxaan idinku soo gudbin doonaa dawladda Ruushka oo ku cadaadinaysa dalalka reer galbeedka arrimaha Ukraine iyo in ay ka doonayso damaanad amni oo sharci ah. Xog iyo macluumaad ku saabsan wararkii ugu dambeeyay xisadda Ruushka iyo reer galbeedka ayaan idin haynaa mar kale daawadayaal soo dhawaada. Wahagag, daawada fadlan haddii aad nagu cusubtay channelka subscribe ino saar, sidoo kalena haddii aad dhanka Facebook naga daawanayso nagu soo biir oo soo follow garee page-kan, waxaan kaloo ka codsanaynaa in aad muuqaalkan noo sii share gareyso si dad badan u gaaro mahadsanid. Aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya waddanka Ethiopia, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi, waxa ay ku waramayaan in militariga Ethiopia ay maanta weerar culus ku qaadeen aagag hor leh oo ka tirsan gobolka Tigray, kadib markii shalayto ay gacanta ku dhigeen magaaladii ugu horreysay oo ka tirsan gobolka Tigray. Waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamadu ay haatan u ruqaansadeen dhanka magaalada lagu magacaabo Korem, halkaas oo lagu soo waramayo inay ka mid tahay magaalooyinka istaraatiijiga ah ee Ethiopia lafta ay ku xoogan yihiin. Dagaallo u dhexeeya ciidamada militariga Ethiopia iyo sidoo kale TPLF ayaa halkaasi ka soconaya. Dhinacyaduna waxay isku adeegsanayaan hub aad u xoogan. TPLF-tu waxay isku dayaysaa inay difaacato magaalada Korem, hase ahaatee militariga ayaa doonaya iyaguna inay dhowr aag ka dagaalamaan oo ka tirsan gobolka Tigray. Inkastoo deegaano dhowra oo dhaca xadka ay wadaagaan gobollada Canfarta iyo Amxaarada weli ay ku sugan yihiin TPLF-ta, haddana ciidamadan ayaa la doonayaa markii ay Korem tagaan in ay soo dhabarjabiyaan ciidamada kale. Haddii gudaha ay u sii galaan ciidamada militariga gobolka Tigray, waxaa sahlanaanaysa dhammaan ciidamadii xuduudaha joogay ee dhanka Canfarta iyo Amxaarada ee Tigray ka tirsanaa inay halkaasi ka soo wada cararaan oo ay isku dayaan in ay dagaalka wejiga hore ka soo galaan oo ay militariga Ethiopia dib u soo riixaan. Saraakiil ka tirsan militariga Ethiopia waxay sheegeen in howlgallada ay yihiin kuwa soconaya oo ay ku gaari doonaan deegaano hor leh, waxaana ilaa iyo hadda dowladda Ethiopia aanay si rasmi ah uga hadlin go'aanka ku saabsan in dagaalka la joojinayo iyo in kale. Laakiin dowladda ayaa u muuqata mid doonaysa in furimaha dagaalka gobolka Tigray ay ka dhigto, waxaana ay u noqotay guulo hadalkii kasoo yeeray TPLF oo cadaadis xoogan markii ay la kulmeen meelo badanna laga jibiyey ay ku dhawaaqeen inay xabadii joojiyeen. Hase ahaatee militariga Ethiopia ayaa tani fursad weyn u tahay oo haddii dagaalkaasi ay joojiyaan, dadka falanqeeya arrimaha ammaanka Ethiopia waxay sheegayaan inay iyagu halis ku soo noqon doonto oo TPLF ay dib isku soo abaabuli doonaan. Diyaaradaha dagaalka ee laga kala leeyahay waa droneska Shiinaha, Iran iyo sidoo kale Turkiga ayaa dagaalka wajiga cusub u yeelay, gaar ahaan wixii ka dambeeyay markii la sheegay in dagaalka ay ku biireen diyaaradaha Bayraktar TB2. Militariga Ethiopia, gaar ahaan ciidanka cirka, ayaa duqeymo culus la bartilmaameedsaday aagag badan oo ay ku sugnaayeen ciidamada TPLF, taas ayaana sahashay inay ciidankii TPLF ay dib ugu rasho sameeyaan. Dagaaladana waxaa loo baqayaa inay gaaraan ilaa iyo magaalada Maqale oo caasimada gobolka Tigray ah. Ilaa iyo hadda lama soo sheegin khasaare rasmi ah oo dagaalkan ka dhashay iyo sidoo kale weli goobaha rasmiga ah ay militariga Ethiopia ku sugan yihiin. Hase ahaatee ciidamadu waxaa la sheegay in nawaaxiga alamaata ay ka dhaqaaqeen oo dhanka Korem ay ku sii socdaan, iyada oo ciidamo xoojinana ay gaareen aagagii shalayto gacanta lagu dhigay. Xaaladda Ethiopia, dagaalada socda daawadayaal, wixii ku soo kordha wararkii barnaamijyada dambe ee Marqaati TV ayaan idin kugu soo gudbin doonaa haddii Allaah awood leh uu raali ka noqdo. Markana bal aynu eegno. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in dalkiisa uu doonayo damaanad amni oo sharci ah oo muddo dheer ah, uuna ka rabo reer galbeedka, balse aanu doonaynin ballanqaadyo afka ah, taasoo ku soo beegantay xilli uu ku guuleystay tijaabadii gantaalada iyo bilowga wadahadalada uu Washington kula yeelanayo Ukraine. Putin ayaa intaa ku daray in Ruushka uu ka walaacsan yahay dhaqdhaqaaqyada NATO ee ka socda meel u dhow xuduudahooda iyo soo gelitaanka gaashaanka gantaalka ee Mareykanka ee Bariga Yurub, islamarkaana aanay shuruudo gaar ah ka dalbanin, isaga oo ka digay in dalkiisa uu si adag uga jawaabo tallaab kasta oo cadowtinimo ah. Dhankiisa, wasiirka difaaca ee Ruushka Sergia ayaa sheegay in Mareykanka uu kordhinayo joogitaanka ciidankooda ee ku dhow xuduudahooda, waxaana sidoo kale uu ka hadlay dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Ukraine ee ku dhow xuduudaha dalkiisa ay ka dhigan tahay khatar ku wajahan ammaanka Ruushka. Wasiirka
waxa uu sharaxay in in ka badan 120 xubnood oo ka tirsan shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Mareykanka ay ka shaqeeyaan Donbass ee Ukraine, isagoo ku nuuxnuuxsaday in Mareykanka iyo NATO ay si aad ah u isticmaalayaan doolista istaraatiijiyadeed ee u dhow xadka Ruushka. Dhanka kale, xafiiska warbaahinta ee markabka badweynta Hindiya ee Ruushka ayaa shaaca ka qaaday in la sameeyo tijaabada gantaal, kaas oo uu ku tilmaamay inuu ahaa mid lagu guuleystay. Gantaal kale tijaabiye ayaa noociisu waxa uu ahaa plastic kalabeer oo laga soo riday badda Japan hoosteeda si uu u beegsado dhul masaafadeed dhan 1000 kiiloomitir. War saxaafadeedka markabkan ayaa lagu sheegay in doonyihii ugu dambeeyay ee tamarta naaftada ku shaqeeya ay kasoo baxeen meel biyaha hoosteeda ku taal ee badda Japan. Gantaalkan oo ku dhacay bartilmaameed dhul ah oo ku yaalla gobolka lagu magacaabo Khabarovsk ee bariga fog ee Ruushka. Cutubyo ka tirsan ciidamada badda ee Ruushka ayaa iyaguna waxay fuliyeen duulaano noocyo kala duwana oo ay ku ekeysiiyeen bartilmaameedyada badda ee korka iyo biyaha hoostooda ah. Tijaabada gantaalkan ayaa yimid ka hor inta uusan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ka qaybgalin shiray isugu imaanayeen taliska ciidanka xoogga dalka, waxaana inta uu socdo u dhageysan doonaa warbixin ku saabsan xaaladda ciidamada iyo istaraatiijiyadda ciidamada Ruushka ee sanadka soo socda. Marka la eego xiisadda u dhaxaysa Moscow iyo Kiev, wakaaladda wararka ee Ruushka oo soo xiganaysa madaxa ergada Ruushka ee wadaxaajoodka Vienna ayaa sheegay in uu bilaabay xiriir u dhexeeya Ruushka iyo Mareykanka oo ku saabsan arrinta damaanad qaadka amni ee ay codsatay Moscow iyo in la gaaro isfaham arrintan la xiriirta oo suuragal ah. Madaxa wafdiga Ruushka ee ka qaybgalaya wadaxaajoodka Vienna ee ku saabsan amniga militariga ayaa ku nuuxnuuxsaday in aysan suuragal ahayn in cadaadis la saaro Moscow, loona baahan yahay in la qaado tallaabooyin siyaasadeed maadaama aysan jirin beddel kale oo aan ahayn jawaabta militari ee Ruushka. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno daawadayaal, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in 500 oo milyan oo qalabka baaritaanka ah si bilaash ah loogu qaybin doono shacabka, arrintaas oo qayb ka ah tallaabooyinka cusub ee Mareykanka uu u qaadayo la tacaalista nooca Omicron ee ka mid ah fayraska corona. Balse dadka dhaliilsan go'aankan ayaa sheegay in tallaabadaasi ay noqon karto mid daahsan oo aan waxba tarayn maadaama aan la hirgelin karin ka hor bisha January. Mr. Biden ayaa sidoo kale shaaciyay in la furi doono 10,000 oo xarumood oo cusub oo loogu talagalay in dadka lagu tallaalo. Qodbadiisa ayuu Mr. Biden aad ugu jeediyay shakhsiyaad telefishinka ka hadlay oo uusan magacyadooda shirkado isticmaala baraha bulshada oo lacag ka sameeya been abuurka talaalka iyo marin habaabinta xogta fiditaanka cudurkan. Cudurka COVID-19 ee gaar ahaan fayraska Corona ayaa soo labakacliyay, kaasoo kasoo dilaacay ama kasoo bilowday waddanka Koonfur Afrika, waxaana hadda uu si xawli ah ugu fidayaa dunida inteeda kale. Waxaana la ildaran dad aad u badan cudurkan, waxaa la sheegayaa ama fayraskan inuu yahay mid aad uga halis badan fayrasadii hore ee koronaha, waxaana hadda dunida mar kale ay wajihi doontaa xaalado adag oo dhanka caabuqa COVID-19 ku saabsan. Daawadaasha qiimaha iyo qandarinta naga mudan oo barnaamijkeena falanqaynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV, waa naga intaas. Barnaamijka midka xigintana ku kulmi doona nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.